dadka Soomaaliyeed baarlamaanka federaalka hoggaanka umada dooratay siyaasiyiinta idinka laba waxyaabood aad idin ka raba qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay ay qawaaniin yeelato ayaarta hadaanay qawaaniin lahayn lama ciyaari karo qawaaniinta waa naga qabiya horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan midda kalena qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo baraagsigareynteeda inaad adigu horkacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasi isu raaciddu inay inta ka soo bilaabato sidaas daraaddeed la idinku daysado role models ama ku daysasho aad noqotaan la idinku daba kaco halkaasna aan ka baxno as'al almujarab walaa tas'al altabiib baarlamaanka federaalka ah sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen doorashadii aad ka timaadeen xiisab idiin hayaa ma lagu noqonaya ya nimankii odayaasha ahay maalihii ladinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan bay dhaba kusoo kulanaana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe ah inaan oday ka noqono diyaar uma nihin haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn kuwii soo sameeyey oo doorashay dadbaneed ka soo shaqeeyay odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn sabab aan meesha usii joogno ma jirta soomaa soomaaliya ilaahay idinkiis doorashada soo socota waa qof iyo cod waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay waa gaaban yahay waa buuran tahay waa caata aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala taga waa suuqi waaye xisbiyadu waa suuq badeecado la keensado badeecadda la keensanayana caqli waaye shahaado jaamacadeed ma ahan maxaan ku yihahdaa inaad 114 xifdisan tahay ma aha dadkan soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo waxaan rabaa mathaaladu waa badan yihiin magaalada muqdisho ee caasimadda ay aan joogno 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto dadka muqdisho ay doortaan councilkaasi dhowr quality u lahay mar waaye horta soomaaliya u ahay qabaailku ha u kala babadnaadeen ha loo kala badnaado laakiin soomaaliya dhammaa aa issharaxaysay oo in badan oo ka midana lasoo doortay it just had way dhacday kii ugu dambeeyey 25-kii 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay 25-13 hadday dhinac u baxday maxaa soo haray waa absolute majority soo maa nimankii sidaas ahay waxay ku guuldaraysteen duq magaalo inay doortaan sidii oo kale saddaata aan ka hadlahay nin beesha shanaad ah duq magaalo looga doortay magaalada muqdisho waa la wada yaqaanaa sharif cidruus alday jir yaa loo doortay iyadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah 13 ka mid ah ay isku reer yihiin siyaasaddu tiro badnaan ma aha laandheeri ma aha siyaasaddu waa abaabulnaan iyo fikr lagu abaabulnaa karo meel cidlaa lagama abaabulnaa karo dadku waxay ku abaabulnaa karaan fikir jira oo lagu wada qancay ayaa la wada xambaari karaa oo la wada qaadi karaa
لكن يا إيطالهين مجرو أفرت الرئيسات يبا يبركة برلمان كان جمهورية فدرال كسومال وكقوم بال حل بانده اسكو هال مالو عضايين مياجرت ولقد مدعين ما ندعيس تاس مركة دليل وحيوتاي سياسة دا قرنكا قبيلكو إنانو ريلبنتكا أهين دل كان إلهي إذنكيس برس مستقبل كسوس على صوماليا آدي آد أيو أنا جاي له قرحونية أنت هدا عن مرينا يمدد عن جوجنا و يعني جدنا وقول سودي بلا كحرنا مال لجسي وذكر إن جوجنا ماشي عن أقول نبدي وإن أنا وقت وقت جينا متجوجينه definitely وقت جينا متجوجين أنا جو أكمل أنا كت جينه أنا كيف كنا سيدا وقتنا ماشي عن أقول نبدي يا مال كسي هو سيسة دلكي يدول نمديو جوكت ميان كتجينا مثلا مال انهار وصعطي ايدو جوكت ايان كتجينا دستور كادان وصنو ولا ليال دستور قران كريم كا الهي سو دجي كاسا على يرادا صالح لكل مكان ولكل زمان انت اسلامك صدح بقولو سنه كور دساتير تي لسمي بوغ يرو انتان لا ايغي اهاين امين دمنسك غدالو لسمينه هول كانو كلي بوخيسا وحاني وفكرة كاسني انت موكا قلوع ذا كتوسي بري هذا حق موكا قلوع ذا كتوسي كان مالا جان قادي كان وقتك ما اسبدلها بدل تكنولوجي ما اسبدلها كان بدل واسيداس هذا المركز جيرنو وحا وحا وفي عن الله يابا ان بدنا عن نقنا كميدا قلبي جان ان يكون سوريين او اهل الله يابا طبان سنة لبعتات سنة صدن سنة اما كنت سنة كدب انان قاري دون ما انت عن كده غاغم وشان سنة كستقر شان سمي سنة سوما 5 year plan ليرا qorshahaasi waxa la yiraahdaa ankar mala meel uu ka soo shidaal qaato mala dalku itijaah oo muddo fog ah shan sano ilaa waa bari itijaah muddo fog ah oo ka shidaal qaato oo shan tan sanana intaan gaarinaa shanta ku xigta xaggan ka sii bilaabi doonaa shanta ku sii xigta xaggan daadi doonaa la yiraahdo ma qabna la yiraahdo saas daradeed shan shanteen sano macal ku waagi kacaan kala sameey jira hadda dib u eegto ay malaha يعني كنت واحد سوحي ريرو سدبا سعودا مالها سيدا سدرا ديت تارم كان أنك إلهي نجوجيه وحرمنا إنا نسنو عراكتي داس فيشن 2060 واحد ليرا لابكون إيا اللحلن صوماليا نوعي أعيان ربنا دل كان إني كجرتو إنا نهد صورنا ربنا لابكون إيا اللحلن waxay u badan tahay aniga inaanan joogin oo sheekh aadan madoob uu na joogo oo dad badan oo kala akhyaar oo meeshan fadhi aanay joogin hadii aan joognana aanan wax tar ahayn waan noola karnaa cimrigeen ilaahay laakin wax tar ma ahayn maalintaas dad badan oo joogaya meesha jooga oo maalintaas marka la gaaro daad aan hadda joogno kala joogi doona saddan 8 sano ka badi ama baa ka sii yaraa doon waxaan rabnaa marka 2006 ma aha in aan rabno fogaan arag in aan sameeyna bas macna kale way ku fadhida 100 sano ayaan dawlad nahay 2006 millennia centennial sorry centennial 100 sano ayaan dawlad nahay maanta miyaan ka hakranayna marka jiirash imaan doono in aan u sii meel xarno aan war meeshaas waaye بارتلماميد كإذن في عنا يكسدا قارا تغا ماشاس انت انا نسو قارنية هل كان كسي قبسيوت وسي ديب ككالي مال انت اسيان ربنا صوماني قرحون دوني دا ما انت ودا قرحون وردن داد كي ركومة دا اصور ديگي ما نولا ما عرق ما جوغان سو مدى وانين انا قونا سيدا سوكر وما داس سونا داس نولشان كمدنا وحان ربنا مركا انا نكفي كرنو marka aan ka fikireyno shabaab gadaashi ilaahay idinkiis iyo deen cafinta gadaashid marka aan ka fikireyno inaan maanka ku hayno Soomaaliyada qurxoon ee 2006 oo aan soo bandhigi doono ilaahay idinkiis dabcan ma dhahayo waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhiga dambe laakiin waa soo bandhigayna Soomaalideenni ayaa hadda qaabeynteedu wixii wado qubar caalami ah ayaa ra'yi ku darso doonto baarlamaan ka lakiina dood badan laga bixi doona ka bacda ayadoo buug ah meel la dhigi doona oo yar yaraysanayna marba intaan aan ka goosan aan dhigi doono
aan hamino qalbigan aan ilaahay weel weyn ayaa lagu tuuga Soomaaliya qurxoon 2006 marka la gaaro aan ku hamino aanan rajeyno Soomaaliya da Soomaaliya dulmi iyo maxaa cadaalad darro ku dhisan ma aha Soomaaliya qurux iyo wanaag ku dhisan waa inteenan hoolka ku jirto iyo khaas ahaan inteenan aad mas'uuliyadda idinku noo dhiibteen idinka ila noo dhiibay moogta waajib kana saaran intaas waay inaan nagu ilaalisaan inaan ka soo baxo hayn iyo inaan wadadii ku soconana waajibaadka idin saarnay kama tahay mar kale baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ballanteenu waa shaqo hadii aad leedahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh